magacayga waa cabdiraxmaan shaafic nuur aniga oo ku hadlayo magaca kambaniga Marine Venture of Somali oo markabkan arkaysaan oo la dhaho MV Estrella ama SM25 waa markab kalluumaysi ah dhalinyaro Soomaali ah iskala isku tagtay ugu talagashay inay kheyraadka badeena ka buuxa kaga faa'iideystaan wuxuu ku xirnaa markabkan degada Muqdisho ankarkeeda banaankeeda wuxuu diyaar u ahaa inuu aado fishing waxaa loo dhameystiray dhammaan fishing equipment waxa la yiraahdo qalabka fishingka lagu qabto oo dhan waxaa markaas haadir ku ahaa oo saarnaa crewga oo laba qayb loo kala qaado qayb technician tahay qaybna efficient tahay qaybti technician ee maamuli lahayd markabka haday tahay kaptankii chief engineer electric boosin oo dhameystiran waxa uu sugayay oo aan u diyaarinaynay waxay ahayd in aan u dhameystirno crewgi fishingka aadi lahaa ayaan ku jirnay processkiisa anigoo ah madaxa operationka company operation manager ka ahaa nasiib wanaag waxa dhacday markabkii inuu ku dhacay markab kale deeta markoo markabka kale kula dhacay waxa uu gaay bruising badiina waxa yimid dabay la aad u xoog badan oo san xamili karin isaga inuu awood u lahayn inuu mara wadankeena nasiib wanaag taagag aad u waaweyn wax soo qaban kara wax soo jiidin kara ma haysano capacity-ga ay leeyihiin taagagaas ka dayaalo aad buu u yaryahay wuu ka soo dhaqaaqay dakadii ilaa iyo wuxuu tagay cadala badii markay yara qabowdi wuu soo laabtay wuxuu ku soo dhawaaday warshiq haddana way imaatay wuu laabtay wuu soo laabtay mar saddexaadkii habeenkii dambe oo 23-ka bisha ay ahayd 24-kana uu soo dhawaa abaarihii 11-25 markay ay tahay ayaa nasiib wanaag roobab imaadeen roobabkii xoog yimaaday iyo dabaylihii midraadeed waxay kaliftay inuu meeshan ku soo dhaco oo xoog loo soo qaado dhaawac weyn baa gaaray gudaha dhan baa dilaacay biyihii baa ka buuxsamay wax alla iyo wixii dheega saarnaa ee fishing equipment-iga ahaa oo dhanne badda qaad waxba waa laga badbaadi waayey markuu bad inta soo istaagay subaxii waa berigii waxa uu soo hormaray oo uu imaaday waxay ahaayeen shacabka deegaanka Hirshabeelle oo inta yimaaday isla markii wax ku soo xigsaday oo akhbaartii ay gaartay mariniska ciidanka mariniska Hirshabeelle iyo isla markii iyaga la wareegay safety-ga nabadgelyadii hadday tahay crew-gii saarnaa oo nabadgelyo ku soo degay oo wax dhimasho aysan nagu imaan alxamdulillah shukri iyo hadday tahay inuusan qof kale aadin intaba safety-gu ku dadaalay maanta waxaan kormeer ku imid degadaha macmalka Hirshabeelle xoogaa Hirshabeelle waxaan ku soo caariyay markabka UGDN oo kambani Soomaali uu leeyahay malkiilayaal Soomaali dhalinyaro Soomaali maal gashatay markab ay leeyihiin markabkii sida ay nagu wargeliyeen amba ay noo soo sheegeen 23-kii bishii ayuu ku soo caariyay markabkan sida ay noola wadaageen xogta kaptanka markabka waday iyo shaqaalihii markabka saarnaa markabka sida ay noo sheegeen kaptanka markabka waday wuxuu ku xirnaa degada Muqdisho angalka degada Muqdisho angalka degada Muqdisho ay ku xiraan asiga ku xirnaa ayaa waxa ku yimid markab kale oo shisheeye markabkii ayaa jugsiye ka bacda baroosunta ay u jartay baroosunkii markuu jartay badii ayaa abaara habeenkii xilli ay jirto xilliga xagaagayada lagu jiray badda ay dabeelahaa aad u badan yihiin ayaa badii kacdan sameeyay dabeelahii kaceen sidaa dartay uu markabkii keligii iskiis kaga soo dhaaqay sida ay nagu sheegeen kaptanka markabkana injinka muqtarka markuu gacshay waxaa isla ekaaday dabeeshii xulligii xilligii markaas socotay cabirka xawaarihii xawaarihii ku socotay iyo xawaarihii matoorka markabka ayaa isla haaday sidaa dartay ay xakamay waayay markabkii saas ayuu ku soo caariyay wuxuuna ku soo caariyay degada macmalka Cilmacaan meel ka xagayso inta u dhaxayso degmada Warsheeq tuulo la yiraahdo Hawaii sidaa u jeedo waa markabka marka yaalo waxaan in badan aan ugu mahad celinaa in badan gacansiinta iyo gacansiinta leeyaha ilaalada xeebaha Hirshabeelle oo in badan heerkan iyo wada shaqeyntan soo gaarsiiyay dadkan Soomaalida caawiyay waxaan aadna uga xunahay in qof Soomaaliyeed hantidiisa dhibaato soo gaarto waa waxaan aad ugu xanuunsanayna dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka anigoo aan ka sido baaq waxay aad ugu tiiraynayseen xanuunka iyo dhibaatada soo gaarshada ganacsatada Soomaaliyeed oo markabkooda halkan ku soo caariyay waxna aysan ka qaban karin waana maasintii